It's taking me back. اللغات ربطانا نقول هذا Somalia, English, Swahili, Af Somali, Af Kahoyo. Definitely. Introductions first. magacayga waxaa weeye Caasha Cabdiqaadir, gabar Soomaaliyeed first of all. waxaan ahay academic person. waxaan bartay maadada anthropology la dhaho. Imisaa taqaano? Imisaa hore u maqashay anthropology? Anybody in the room? Wow, that's sad. Anyway, idin sharaxa wax yar. Anthropology waxaa waaye the study of human beings. kulligiin meesha fadhido waa human beings. So I studied human beings. Masterskaygan ku qaatay. I did medical anthropology. But waxaan badan xiiseeyaa ardayda, dhalinyarada, social issues, siiba gaar ahaan medical issues oo dumarka, dhalinyarada, bulshada Soomaaliyeed haysato badan. So that's an introduction from my side. Raalli ahaada, Ingiriis aan ku hadlaan badan. So inta Soomaaligan soo dhexgelgeliyo oo dulqaata. Caawo waxaa waaye maalin noogu weyn, maalin qurux badan, maalin taariikhdeeda dadka badan oo Soomaalida, especially dhalinyarada. 75% of Somali population adduunka dhan joogto waa dhalinyaro. People below the ages of 35. Waddankeenan Kenya waa dhalinyaro majority. So ta koowaad waxyaabo badan aan maqlaa oo la dhaho Soomaalida Kenya marti bay ku tahay. Interesting. How many feel marti inaan ku nahay Kenya? Do you feel like you're a guest here? Dhagaysta. Okay. A little bit background. Anthropology waxaan u bartay waxaynaan aniga isbarto, dadkayga barto, dadka kala barto, bulshada sidee u isku maareysaa, sidee u dhaqantaa, sidee wax u samaysataa. That was the drive. And then waxyaabaha badan aan ogaaday waxay ahayd dadka iyaga inay isfahmin, number 1. dadka adiga haddaadan isfahmin qofka kugu fadhiyo agtaada ma fahmi kartid. So Soomaalida taariikh dheer 1884. That's the Petition of Africa. It happened in Berlin. A conference was held, and Africa was petitioned to suit the powers that be. Well, France, Britain, Germany, and all those countries in Europe. So wayna kala qaybsadeen. But dadkii jiri jiray, dhulkii jiri jiray ma jirin mise ma jirin? Were we there before? Tough question. Raalli hada. Annaga ma jiri jirna mise ma jiri jirin? Kenya intii la xariiqday oo la dhahay Kenya waaye, Soomaaliya waaye, Ethiopia waaye, Djibouti waaye, Somaliland waaye, ma jirna mise ma jirin? Taariikhdeena ma jirta mise ma jirin? So dad dhalinyaradana badan historygeena faraha kuma hayno. Maanta waxaa idiin qoran 62 years. Ani waxaa ii xisaabsan 32 years. Why? The last 30 years waan kala dhantaalnay. Waxba nooma xisaabsaneen. wax bartay ma lahan. All the young people banaanada iska taagnaayeen, hooyooyinka way dhibaataysnaayeen. It's not fair to put 62 there. We didn't enjoy 62, right? Another thing, raalli hada, tough questions. And another thing waxaa waaye, the last there's an important date. Independence baa meesha ku qoran. 1960, 1st of July was not an Independence Day. It was a unification day. And taariikhda haddaad dib ugu noqotaan yaa la isku keenay 5 parts of Somalia. NFD. taariikhda ma haysaan? Caawa waxaa la dhahay waan dabaaldegaynaa. And I say no. Caawa waan hadlaynaa, waan fikiraynaa, waan istashanaynaa. Ma fahanteen? It's not about waan dabaaldegaynaa, we're having fun, dhalinyaraan nahay. It's beyond that. Waxbaad barateen. Intii wax baraninna wax bartaan. So the 5 places oo la isku keenayo ama fikradaas waqtigaas jirtay waxay ahayd in la isku keeno Soomaalida oo Faransiiska haystay, that's Djibouti. Soomaalida Britishka haystay, that's Somaliland. Soomaalida Talyaaniga haystay, that's the southern Somalia, the largest Somalia. Soomaalida Kenya lagu daro Britishka iska haystay, that's NFD. Soomaalida Ethiopia lagu daray, that's the Ogaden region. Ma fahanteen? So everybody calan buu iska wataa oo Kenya noqonay. Kenya 63 independence qaadatay. Aniga always say aniga Kenya waan ka weynahay.
taariikhdayda ka weyn, dhaqankayga ka weyn, luqadayda ka weyn. Ma fahanteen? So anytime somebody says, are you a guest in Kenya? No, Kenya is a guest in me. Ma fahanteen? yaa lagaa dhaadhicin. Ma fahanteen? Ma fahme? waa taariikh kale idin kala raalli ahaada. So maanta waxaan that's a long introduction raalli ahaada and wax barta dhalinyaro ay wax barta. Today ani waxaan idin hortaaganahay as a young person, qof wax bartay. Saa hore idinkugu sheegay I did anthropology and my inspiration or my line of work is to teach and to do research. So inshallah sanadada soo socdo waxaan rajeynayaa inaan full professor noqdo, but laysma gaarin. Hamiina lahaatid dhalinyaro ahaan is important. So it's not maanta iyo TikTok iyo Facebook iyo meel baan taagnaa. You have to think beyond the next 5 years, 10 years, and 10 gaarayna. So and talkayga mostly waxaan rabaa inaan ka hadla dhalinyarada. Qolkana majority of the people fadhiyaan waa dhalinyaro below the ages of 35. Technically you're a youth. How many? So idinku qaldamay. Okay, 8 mala sheegay. So few things I want to touch on. So wadamada adduunka jiro, haday Soomaaliya tahay, haday Kenya tahay, wax lagu gartaa jiro. Badan waxa way magac ama dad ama taariikh ama technology. 4 things. Ma fahanteen? Are you following? Sorry if this is a lecture. Raalli hada. Saddex wax, magac, taariikh, dad iyo technology. Somalia is very lucky. Dadna waa haysanaa, magacna waa haysanaa. Adduunka meel aad tagtid Soomaaliya yay tahay. Qof aan garanaynin ma laha. Calankaas buluuga, baddaas, dadkaas, dhaqankaas. So it's beautiful thing aan haysano. Dadna waa haysanaa. The majority of dadkeena ama boqolkiiba 75-80 ku dhawaad waa dhalinyaro. So dadkaan waa dadka dhisi doona the next 30 years, 60 years to come oo fadhiyaan oo ka hadli doonaan wax walba maaragtay higsan doonaan waa dhalinyaro. Dad waan haysanaa. Technology amazing. Podcast ay idinkugu qoran tahay. There's a guy who made an app. Sorry. So afartii wax waan isku haysanaa. Caawa ka bacdi ha laga hadlo, ha laga tashado beyond the dabaaldeg. And it's not just the Lulia first, but beyond that, ha laga fikiro. Dhalinyaro mar walba tashada, mar walbana TikTok trend maaha, la isku fikiro. Thank you so much. Have a nice day.